أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسود واد ورقة قلب نمي أعلن سيدة ميديا يوا قلب نمي سبدي أخوض با حساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي الرئيس الوزراء حل قارسين تامودان محمد حسين روبلا أو حلكي كقاضي حبنه قدق حالين تقلافات كأسيد بحسن أم سوق ماسوق يسلم مركاسنا قرب سينيي في الله صوماليا رئيس الوزراء صوماليا مودان محمد حسين روبلا أي حلك قاريس كسميي حبنه قدق حالين تقلافات كدورشوني كصوماليا حل مانتا أي شيغين إن شقادو داي حاليس كجرتو روبلا أيها كؤيدي قدقاسي إنيسي عدالة درأي وجهيان هوش الله إقمدي إسلام مركاسنا الشقاد اللقا عيريي دادك حلك اللقا قاضي وحاكمد قدوميها قدقاسي حسين محمد محمود حسين لكي إيو كحيقين كيسا حلك قاديستاني أيها وحي كسو هاديسا حل قدق حالين تقلافاتك أومان تصحافة اللهادلي أي شيغين إن عداليس حوقان لغو هاي هوشودا قدقاني أيها لغو حصوصتا إن كرسيقي ياسين فري أو بوبي إن أي حلاليين إسلام مركاسين أمدو صوماليا دا أيها شيكتاي إن أي سمكو قناعسنين قدق حالين تقلافاتك ما دام أي ستو سولا شقيان في صوماليا هدبا ساكي مركي اي ورباهين تلا هدلين قد ديگاسي وحا يراهدين قدوميا قد ديگا حالين تقلافات دورشوين كحسين محمد محمود ومانتا ورباهين تقلا هدلين مقدشا يا شيغي ان شقادو دا يهاليس كجرتو قدوميا يا شيغي ان اي كوهو ليهين سيدي اي اوقدان لهايين واجبات كاللو دورتي بلسي اي جيران عذاليس اي كالاكل ميان لنعيدا اسكو هيا دورشالة صوماليا هوري ايو عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي او شيغي إن قدقاسي قبي أهام بأي دنتين قف صومالي أهنا أوسانكو كرسونان دونين وحيابها أي خبانيان حسين أيا شيغي إنتي أي كو قدد جرين حالين تا كراس تا دورشادا ومرون كا قد شاي إن تدبادن أودين عيلا كالدوان أي عذاب سارين تاسينا أي شقادو دا حاليسكو تهي قدوميها يادين عيادا إسكو هيا دورشادا كا عدسدي إن قدقا حالين تا قلافات كاللو مدح بنيو شقادو دا سي أي أقوتان واجباتكو دا حسا أهاتي حيلكي أيو رئيس الوزار روبلكا قاضي قدقا ويحوسي عد أشيغي إن أي سنجرين كوح قار أهي أو أي أشيقينيان أو أيهين قدق قران أو نحنحاد كأها دورشادا كسعوطة دالك صوماليا لبكيس أو أن أنقو قبرني وحان أرعني هبراعي داسي وحان أن أرقني إن عدالة دكالية إن لبدا بناع حق سينيسا لبدا سكيس آن قبرنا يميد وحا أوها كيسك حسين عرب لبدا قول صدن إيا ساقال مدن وحا أوها كرسيقي قدن بيي إيا حب إبر لحدن إيا التضوى إيا كسو بحيا سين فري حب آدي آدو قرحون أو لغا باران دقاي أوها براعي دلو إيا أيا أمرني أيو هذا الكيسا سير رعي قدومي حسين تاسي أو نقطة من عدالة الرأهي danka kale waxa uu sheegay in xubnaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay u jeediyeen gudigooda dhaliilo dhaawici kara howlaha ay bulshada u hayaan golaha midowga musharaxiinta mucaaradka waxa aan leenahay waxa aad tihiin madaxdeena bari waxa ummada kala fogeynaya aad iyo aad uga fogaada waxa aad rabtaan in aad ka hadashaan noo kaalaya ee anaga naquseeya aan idinka qancinne inta aysan bulshada wax u sheegin ayuu yiri gudoomiyaha gudiga xalinta khilaafaadka oo xilki laga qaaday waxa uu ku baaqay midowga الرحيم تهدي اي دليلو قبان ان اي اي مادان اي نديار ايهين ان اي وحواليبا اي كاقن عندونان هذا كاسو باحي قدقا اي كسو اذيا حلي سوين لوغو دليلي قو انكي اي كاقاتين كرسيقا او كسو باحي ياسين فري او اي كور تميد بيشي لهيد او شيك تاي انان ودو صح اي لو مرين وقدم بين تين الرئيس الوزارة محمد حسين روبلي اي اقبي اهام بحلكي كاقاتي قدوميها اي قدومي كحيقينكا sikastaba ha ahaatee waxaa macquul lahay kulankii xalay ay midowga musharaxiinta mucaaradka iyo gudiga wadatashiga qaran ku soo jeediyeen in xilka laga qaado gudiga xalinta khilaafaadka oo gebi ahaanba u shaqeeya fila soomaaliya dhinaca kale ku dhawaad 100 qoys oo ka soo cararay dagaalada ka socda yemen oo soo gaaray magaalada boosaaso mas-uuliyiinta puntland ayaa magaalada boosaaso ku soo dhaweysay 98 qoys oo ka kooban soomaali iyo yemen oo ka soo cararay colaadda ka socota waddankaasi yemen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha oo ay weheliyaan maamulka gobolka bari iyo kan degmada boosaaso ayaa dekedda ku soo qaabilay dadkaasi qoysaska u badan haween iyo caruur ayaa loo gudbiyey xarunta qaabilaadda qaxootiga ee magaalada boosaaso dadka ka soo cararay colaadda yemen ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku qulqulayay puntland gaar ahaan magaalada boosaaso fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya saciid cabdullaahi dani oo ka qayb gelin kulankii xalay golaha wadatashiga qaran iyo midowga musharaxiinta mucaaradka khilaaf xoogan ayaa halkaasi laga dareemayaa
Raysal Wasaaraha Xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay shir guddoomiyay shir fogaan aragga ahi oo ay yeesheen golaha wada tashiga qarankaas oo diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka dalka waxaana ka qayb galay midooda musharaxiinta mucaaradka qaarkood. Wejiga hore ee kulanka waxaa warbixin laga dhagaystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaalkaas oo faahfaahin ka bixiyey dib u dhacyada ku yimid jadwalka doorashooyinka, hufnaanta doorashooyinka iyo wada shaqaynta ay uga baahan yihiin madaxda dowlad goboleedyada dalka. Kama uusan qayb gelin kulankaasi xalay madaxweynaha Guddiland Saciid Cabdullaahi Dani, balse madaxda kale dhammaantood ayaa ka qayb galay, lamana oga sababta Dani uga baaqday shirkaasi, maadaama uu shirku doominayay Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kale waxaa ka mid ahaa midooda musharaxiinta mucaaradka. Kulankaani ayaa sidoo kale ka qayb qaateen xubno matalaya midooda musharaxiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed, madaxweynihii hore Xasan Sheikh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo madaxda golaha wada tashiga qaranka dalbaday in la saxo qaladaadka ka jira habraacyada doorashooyinka iyo sida ay lagama maarmaan u tahay hufnaanta doorashooyinka dalka. Wadahadal iyo falanqayn kadib xubnaha golaha wada tashiga qaran waxa ay isku raaceen in si kama dambeys ahi loo dardar geliyo qabashada kuraasta doorashooyinka iyo golaha wada tashiga qaran oo isugu yimaado kulan dhowaan looga arrinsanayo dhammaystirka doorashooyinka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, kulankaasi ma uusan ka qayb gelin madaxweyne Dani, waxaana laga dheehan karaa in halkaasi weli uu saluugsan yahay amaba khilaaf uu kala dhexeeyo midooda musharaxiinta mucaaradka iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, Axmed Madobe iyo Lafta Gareen oo mowqif wadajir ah ka soo saaray doorashada dalka, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Axmed Madobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo kulamo ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa caddeeyay mowqifkooda ku aadan doorashooyinka dalka, waxayna sheegeen inay doonayaan inay sii socdaan doorashooyinka dalka. Madaxdu waxay isla garwaaqsadeen in qabsoomidda dardargelinta iyo dhammaystirka doorashada furan ay xal u tahay horumarka iyo badbaadada dalka, ayaa yiri war saxaafadeed ay soo saareen. Go'aankaani ay soo saareen labada madaxweyne goboleed ayaa dhabar jab weyn ku ah midooda musharaxiinta mucaaradka oo dalbaday in la hakiyo doorashooyinka golaha shacabka oo ay sheegeen in si aad ah loo boobayo. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa u muuqda inay ku kali noqdeen ololaha ay ku doonayaan in doorashada lagu hakiyo, waxaana xitaa dalabkoodii diiday madaxda maamul goboleedyadii la rumaysnaa inay isku dhow yihiin sida Axmed Madobe iyo Saciid Dani. Mowqifka Axmed Madobe ayaan la yaab lahayn maadaama uu goor horeba soo saaray liiska 14 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee Jubbaland, xalayna shirka uu ka qayb galay wada tashiga qaran. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey ugu gacan seeray dalabka mucaaradka ee ah in doorashooyinka la hakiyo. Iska daa bannaanka kore, xitaa xubno ka mid ahay mucaaradka sida guddoomiyaha midooda musharaxiinta Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa rumaysan yahay inuusan raalli ka ahayn in la hakiyo doorashooyinka dalka, inkasta oo lagu xamanayo inuu ku xiran yahay farmaajo Fahad Yaasiin. Ma cadda sida ay xaaladda ku dambayn doonto, hase yeeshee waxaa muuqata in Soomaaliya aysan marnaba ka dhici doonin doorasho daahfuran oo xalaal ahi, waxaana furan oo keliya laba ikhtiyaar oo kala ah in sidaan doorashada lagu aqbalo iyo in dalka uu galo dagaal sokeeye. Dhinaca kale, booliska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay dooni siday waxyaaba maanka dooriya, ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xalay gacanta ku dhigay dooni siday waxyaabaha maanka dooriya, taas oo lagu soo bandhigay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Doonta ayaa la sheegay inay ka soo shiraacatay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana gacanta lagu dhigay raggii waday, kuwaasi oo xalay xabsiga loo taxaabay. Ciidamada ammaanka Soomaaliya waxay maalmihii la soo dhaafay si xariir ahi ugu guuleysteen howlgallo ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriya oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa gacanta lagu dhigay warshado lagu sameyn jiray maandooriyaasha, sidoo kale waxay hay'adaha ammaanka gubeen noocyada kala duwan ee maanka dooriya, iyadoo gacanta lagu dhigay dadkii ka ganacsan jiray waxyaabaha maanka dooriya, isla markaasina shacabka Soomaaliyeed dhibaato xooggan ay kala kulmeen waxyaabaha maanka dooriya. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.